اسمان عبدالله سحر دید عدانی وزیر کورفافین تان هفین که حکومت دا و قیبه کمی دور باین تا کلا حده گوده هرگیسا یه مرکی و گوریسی چواب ریده لین نکا بیحیه دا و قیلید کوا وزیرت دورفافین تیسی دو کلا ورباین تا دولد دیور چوگا اکی یهی و کسو یری مزلین تحس بگا ما عرد که ودانی وحانو ویدی سیدن وحانو مده چه مورید سومالی لان او شیگیه حس بگا ودانی یه مشرح عبدالرحمن ارو وحو حال کودو لمدیه هاشا جيلا انت يا حدنا عباطة وحن سيدا أولايا وحن الله علي يوحي عيبين يا فلقايدوين يا حسردو ان لو ميل ديين وحي كسو تنيهين والغوية غان حسبك وداني يا مشرحو دي ورباهين تقرن كوامد دحواه صدح دا حسبك قرن وقتي يدا ولولها دورشويكو بالأمان waxay komishanka doorashooyinku ka siiyaan saddexda xisbiqaran waqti baahineed oo isku mid ah mid kastana wixii dheeraada ee uu doonayo in loo baahiyo waa mid uu jeebkiisa ah dhammaan warbaahinta dalka ka jirta oo dhan TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa waxay leeyihiin shuruuc warbaahineed oo la mid ah caalamka oo ay ku shaqeeyaan sidaa daraaddeed cidna faragelin kuma laha tafatarista wararkooda iyo barnaamijyooda ee iyaga ka mas-uula qof kale oo bini aadana oo faragelin kuli ma jirto oo iyaga editorial rightiska ah sida uu home cable u leeyahay oo star u leeyahay oo some cable u leeyahay ayuu TV-ga qaranka iyo radio Hargeysana uu leeyahay waana garanayn shuruucdaba howlahaana garoon howlaha sida u dhaqmaan baahlaan iyo ayaan maxaan ku dhahay faahfaahin markasta ay wareeyaashu xisbiga wadani mas-uuliyiintiisa sare ee ugu horeeyay musharaxooda ciro ayaa ka maarmay TV-ga qaranka iyo radio Hargeysa waayo waxay kareystaan oo lacag badan siiyaan telefishinada badan oo sida ay shicibku ka arkeen madaxda iyo wareeyayaasha ka shaqeeya idaacadda radio Hargeysa iyo TV-ga qarankana waa in ku shaqeysa lacag yar maalin walbana shaqeeya mid aanu ka aqbalayna maaha inay ciraanaan ka aqbalayn kuwa soo diraanaan ka aqbalayn xisbiga fadhiidka ah ee aan waxba ka ogeyn dalkan wuxuu soo maray iyo wuxuu ku sugan yahay ka yeeli mayna kuwa 12 habeenimo halkan ka baxa inuu wax ka sheego madaxweynihii kursigii ummadda ugu sareeyay buu doonayaa war muuqalantaayo ma lagu aamini karaa weeye dalkan wuxuu la nundhuumanayaa aanu meel lagu soo tegay inuu dadka isugu marba u caayaa waxa weeye wuxuu ogyahay inaanu ka bixi karayn khudbadihiisa ka muuqataa cadaani cadiisii wasaaradda warfaafinta la isku siin maayo telefishinkan soomaali kabel ayaa wasiirka weydiiyey shuruudaha ay ku xidhayaan xisbiyada mucaaradka si ay u baahistaan barnaamijyadooda iyo sidoo kale wararkooda iyo markaan ay dhex marsadaan warbaahinta dowladda waxaanu ku jawaabay sidan waxbaba kuma xidhno faysal waxbaba kuma xidhno waxa weeye shuruucdu kaa ku gafangareeyu ma ahna anaga waxa weeye warna nama siiyaan maanta haddii wariyahay uu tago ama inaan ha noqdo ama inaan noqdo waxaan ku yidhi dagaal unbay kala soo kulma ma fahmaysaa haddaanu dood ugu yeedhana ma aqbalaan dee qarankaana afhayeenka qarankuna dowladdu u hadla dowladda aan u hadlaana waxa weeye de wax waxbaan bayaamiyaa ma fahdaada yaa markaa wax shuruudaan ku xidhayna ma jirtee broses baanu leenahay broseskaas hadday si nadiifa u hadlayaan waanu sii deynaa laakiin beriyaha meega nadiif ba u hadla goormaa nadiif ugu dambeysay ismaan cabdilaahi saxar diid cadaane ayaa gulaanadkii warbaahinta wax ka weydiisay sida uu ku hantay xilkan wasiirnimo maadaama oo hore uu soo qaban xilal u dhigma isla wasaaraddan ninkii north america oo dhan beriga dowladda afweynay dhacaysay ninkii waxaan ahay lacagta ka guyay waxaan ahay ninkii chairman s n m ee la soo hadlayay muuse iyo siilaahiyo iyo cabdiraxmaan tuur iyo raggii halkaa joogay position weyn soo garan maysid ayaan horta qaranka jamhuuriyadda soomaaliland joogay xisbigana
بسشري أنا كسوق قبل المشروع وحلو واحد سومالي لان كبحسن أنا بضحكة قولي أنا وش هاي يا ذا ما يدري شو ما يبغى وش هاي يا ورت مركو ورين تاعه قفك سؤال شو يدين ولا صوب على تاريخ ديسة مركو كمان هلينا كهذي رسول سيدنا شكرا لقد كسو يري وزير كورفافينتا ايا كسو بيغ ميستيديا فرتن سعدود كدهود كدي مركي ورباهين تمرين مزولين تعزبقا معارد كوطني دليلو كوهدن وزارة ورفافينتا اي ورباهين تدولدا وفيسل محمد آدم فيسل فيفا تفيقا عالمي جي سومالي كيبل مقارد دار جيسا.